duleedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu diray Allahu naxariiste Abuukar Maxamed Jiino oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Abuukar ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga oo ku taalla tuulo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Koox burcad Afrikaan oo hubeysan ayaa dhowr rasaasood waxay kaga dhufteen qaybaha hore ee jirka Abuukar, waxaana halkaasi sidoo kale ku dhintay muwaadin kale oo isna u dhashay waddanka South Africa. Kooxdii dilka geysatay ayaa la sheegay in ay hore u sii qaateen boorso uu gacanta ku haystay Abuukar iyo telefoon iPhone ah. Sidaasi la mid ah waxaa goobta iskaga baxsaday maleeshiyaadkii falkaasi geystay. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska magaalada Cape Town, kuwaasoo baaris ku bilaabay soo qabashada arxanlaawayaashii ka dambeeyey dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku lahaa dalka Koonfur Afrika, magaciisana lagu sheegay Abuukar Maxamed Jiino. Abuukar ayaa la sheegay in muddo ah uu ku ganacsanayay waddanka Koonfur Afrika, isagoo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha fara badan ku lahaa waddanka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa xilligan waxaa si toos ah beegsi loogu hayaa dadka Soomaaliyeed siiba kuwa ganacsatada ah, waxaana inta badan dowladda Koonfur Afrika ay ku guuldareysatay soo qabashada arxanlaawayaasha ka dambeeya dilalka ka dhaca dalka Koonfur Afrika ee loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intooda badan waxaa lagu dhaliilaa iyada laftirkeeda inay ka gaabisay wax ka qabashada dilalkan oo la sheegay in dowladda Koonfur Afrika lagula xisaabtamo, maadaama kuwa dilalkan geysanaya ay yihiin muwaadiniin u dhashay waddanka Koonfur Afrika. Dilka Abuukar iyo sidoo kale dilal kale ayaa joogto ka noqday waddankaasi, mana jirto wax gacan ah lagu soo dhiga inta badan maleeshiyaadka amarha ka fuliya waddankaasi dilalka, kuwaasoo intooda badan u dhashay waddanka Koonfur Afrika. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa Koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.